magaalada Hargeysa madaxaf ku yaala ayaa lagu soo bandhigay taariikh fac weyn oo u dhaxaysay Soomaaliland iyo wadamo ka mid ah qaarada Yurub. Taariikhdaasi ayaa ku aroraysa ilaa sanadkii 1850-kii oo la soo bandhigay muuqaallo iyo sawirro muujinaya xiriirka ka dhexeeya Soomaaliland iyo qaar ka mid ah wadamada qaarada Yurub. Waxaa deegaanada Soomaaliland xilligaasi la sheegay inay iman jireen oo booqashooyin ku iman jireen wufud ka socota wadamadaasi qaarada Yurub ka tirsan oo Soomaaliland ay xiriir la lahayd. Wariyaha telefishinka RTN Boqore Cabdi ayaa faahfaahinaya kulankaasi oo lagu qabtay madaxaf ku yaala magaalada Hargeysa. Dr. Abdirahmaan Mahad Siciid ayaa waxa uu maanta madaxafka ugu weyn magaalada Hargeysa ee Sarye Museum ku soo bandhigay taariikhdii dhaqan ee soo jireenka ahayd ee wada lahaayeen dalka Soomaaliland iyo dalalka Yurubta. Sidoo kale waxa uu ka sheekeeyey carwo ka socotay dalka Jarmalka oo kaga qayb galay, taasoo lagu soo bandhigay taariikhdii dhaqan ee soo jireenka ay wada lahaayeen dalka Jarmalka iyo Soomaaliland, iyo sidoo kale sanadihii 1805-kii ilaa 1915-kii oo ay dalka Jarmalku yimaadeen dalka Soomaaliland, isla markaasna ay halkani ka dhoofiyeen dhaqankii iyo dadkii ay dadweynaha reer Soomaaliland asalka u lahaayeen, isla markaasina la geeyey dalka Jarmalka. Munaasabad kooban oo uu haddaba ku soo bandhigayey carwadaasi ka socotay dalka Jarmalka ee uu ka qayb galay ayaa waxaa lagu soo bandhigay madaxafka ugu weyn Soomaaliland ee Sarye Museum, waxaana ka soo qayb galay bini aad u tiro badan. Munaasabadani ayaa waxa ugu horeynta halkaasi furay gudoomiyaha madaxafka ugu weyn Soomaaliland ee Sarye Museum Saciid Shukri Xuseen, isla markaasina faahfaahin dheeraada ka bixiyay waxyaabaha ay daarantahay munaasabadani. Waxa yar muhiima inaynu fahamno waqtiga ee taariikhda caanka ahayd 1895-kii ee inta dalkeena laynoogu yimi layna soo booqday, weliba maraakiib lagu yimi, dee dad iyo duuyo iyo xoolo iyo ari iyo geel iyo wax walba inta la qaaday loo khushuuco Jarmani la geeyey. Iminka inagaaba dayulaha reer Yurubka daba roocle bariga iyaga xaggan u soo booqoli jiray oo dhaqankeena iyo dadkeena doonaysay inay bartaan. Waa xiriir aad iyo aad u wanaagsan. Xiriirada noocaasa afka qalaad waxaa lagu yiraa cultural diplomacy amba diblomaasiyada dhinaca dhaqanka. Taasaa ka weyn diblomaasiyada dhinaca bolitika iyo istaraatiijiyada iyo taa ikada. Waxaan aad iyo aad halkan ugu hambalyeynaynaa odayga amba inanka Dr. Cabdiraxmaan ee kaalinta weyn ka qaatay inuu soo ururiyo agabka intaa leeg, tasuuraha qaaliga ah, intaasoo library galay, takhasus ku sameeyay, maanta inta halkay loogu yeeray ugu marti qaaday. Dhankooda waxa iyaguna halkaasi kaay xubno ka socday jaamacadaha dalka ganacsato iyo sidoo kale xubno ka mid ah membarka madaxafka ugu weyn Soomaaliland ee Sarye Museum oo iyaguna sidoo kale daayarta ku dhiirigeliyay in ay ka soo qayb galaan munaasabadaha lagu soo bandhigayo waxyaabaha ku tacalluqa dhaqankooda soo jireenka si ay uga faa'iidaystaan. Anagu waxbaanu ka soo gaarnaa dhalinyartiina dambe, dhalinyarta dambe waxba kamay soo gaarin dhaqankaa yarinu soo gaarnay anagu. Marka waxay aada muhiim u siiaa in dhalinyartu ay aada u timaado madxafkan. Imika way bilaabmeen inay iskuulladu yimaadaan, laakiin sidii la filayey uma yimaadaan. waxay ku yibsami kartaa inagoo waxaynu ahayn isku kalsoon oo confident isbaxlayna iyo kaljarkeeni inagu noqono machad kale oo taariikhda Soomaaliland ku soo kordhiyey waxaan hore u dhicinay oon hambalyeyna. Ugu dambeyn, munaasabadaasi waxaa soo afmeeray Dr. Cabdiraxmaan Mahad Siciid oo isagu ah shaqsiga soo bandhigayey dhaqanka soo jireenka ee dadweynihii hore ee reer Soomaaliland ay la lahaayeen dalalka Yurubta, ayaa waxa uu ka hadlay sababta ku kaliftay in uu soo bandhigo dhaqankaasi soo jireenka ahaa. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa waxa weeyaan waa jaamacad maanta wuu noo hayaa jaamacadda la dhigta maaha ee la maano ee wax laga barto tanba muhiima dhaqankii siyaasadii
تراديشن كي صدقوا رزقوا عيا كاتشان تراديشن أبورتي أنا كنا طبعا كي كانوا حنجوا حلا عيا كمان إنوفيشن قبل يصير شنيا لواتن سوبر ما عيا أو بعد تاريخ ساعة في هني لكن بحورنا مركا isagu baan u keenayaa hawo isaguna waa barayaa sabab macalin ku noqday munaasibadani maanta lagu soo bandhigayay madxafka ugu weyn Soomaaliland ee Saryan Museum ayaa ah munaasibad ka duwan munaasibadaha badanka lagu qabto guud ahaanba magaalooyinka Soomaaliland isla markaasina waxaa lagu soo bandhigay dhaqan jiray sanadihii 1895 ilaa 1915 taasi oo wax weyn ka bedeli doonta isla markaasina wax ka tari doonta fahamka dhaqanka ee dhanka ku aadan dhalinyarada. Boqor Axmed Cabdi, RTN TV, Hargeysa.